بسم الله الرحمن الرحيم كلانتو عن او ونكسن دا وديال هالكاني وا جانالك حولشادة وراركا ويدين سو قدبين ايا وراركي او قدن بي سوماليا يا عالمكا وتلادو تاريخ دو كوب بيغان تايسي دي دي لباتنك بيشة تضباد اي لوليو سند كالبوكن يا لباتن قوضباد وراركو ووين عاو وراركا ناد كودا واندون تانا وحاكم النقون دورا مدحوين فرماجو او كوار ارسان عدي او اسو مقعابي لهار ايز لزارها عسوب اي الدالكا حلي او عدادس بقان لكل ما يوم مستر فرماجو وحان دي سو قدبين دونا حكو سابسان مقعية دا اللبادة السياسي اي او عدعاد اللو مقعابي حلك ايز لزارها عسوب اي الصوماليا بيش عالم كو دقنين علوس كسو سارتي ارما دورو شوين كالصوماليا حلي اي ماشي كسارتي دمع فرماجو اي مدو كرورسيقا مدحوين فرماجو او اللو مين اي ساحي بدا عالم كا اي فيلا صوماليا او اللوها لقل اي سيتشا ورير سياسة دي تي او حميد دولاد دا كين يا او وليسي ودحد قدبياد اي كجيسان يسو قدها صوماليا حلي اي حفيسو دبلماسيا ديت كفران يسو عاسمة دا صومالي لاني هر جيسا قدومي هوري بارلمان كبنت لان روبات داريد او وير علوس كو قادي مدحوين داني كدي موقف كيسي خير موشين كرانا قدوميا بارلمان كقل مدوك او دوس مريب كالسعودة فاهينا كسو بح يقيد مدى امان كبنت لان او ماان تدات شعب كل اي مقالة دا قروة اي حرون تبنت لان ايو رئيز الوزاري هوري اي مليسيا نجيب رساك او لبي ايو تبان سنو حبسيا لغو حكومي وحقاك داود يالين تسا داودتين حيان قوض بدينا ورارك عاوكو دوقوا وين اي مكان واحد كسور واتان يجي او فافاسن فلنا دي اي تايبا وقشادة دي اقو رسي چنل كحولشادة ورارك سبسكرايب نو سارو غمبريل كفرسيا دو هشو حوغاها آلا بحال كانان سيو قلنو ايدين كنو ادماتين تيين داود يال مركلا سودو واد وحنكو باللاب ايا مدحوين فرماجو ايا وح اقو ررسي هاي عدة اسوة مقعابي لها رئيز الوزارها عصب اي دالك حل فرماجو ولا كل ميو عداديس اد ادران وحن مركان ايجينا حكو سابسان مقعية دالباد السياسي ايقو عدعاد إن لو مقعاب حلك الرئيس الوزارها عصب الصوماليا ورار هردعا وان كهلنا في الصوماليا ايا شيقيا إن رئيس الوزارها عصب الصوماليا لو مقعاب دونو عبد كريم حسين قوليد او احمد حويني هور اي قلم دوق اي وزيركي هور اي امنيقى قرنكا مستر قوليد ايا اسكا عسلي وزيركي امنيقى الصوماليا حلقي مدحويني حسن شيخ محمود كدي مركي وقادو حمادي امنيقى مقدشو لانا وير راي بارلمانكا يمدحتو يدا سيدو كلا حلقة مدحوينها قلم دوق ايو اسكا عسلي مستر قوليد كدي مركي او شاقي انو حنونسان يها اسلا مركانا شاقادة او سنسي ودي كرين اسي شي بارلمانكا قلم دوق ايا شاقي ان اي حلقة كقادين حلقة سيب تليا هاي ادى النزا فهد ياسين حاج داهر ايا سوجي دي ان حلقة الرئيس الوزراء الله مقعاب عبد كريم حسين قوليد هل كان مدحوينها هي سياسيين كلا او كدو دونا اي دونيان ان الله مقعابو احمد عبد السلام حاج اذن سيدو كلا مدحوين قور ايا مركاسي كود دالي ان كرسياس الله مقعابو امباسدور احمد عبد السلام حاج اذن وحا سورت قال ان وحوال با ايسان سيدان ودع ان ما دام وجر اللولان ادق اي عليسيو دبدا سيدو كلا سياسيين بدان ايا الله سادالين ايا ان سورت قالتها ان حلكاس الله مقعابو ان كستو مدحوين فرماجو يساحيبدي ساقوانك هل كود او يالو باش عالمك وحي وح لقى حماده كتل مامته إسبدل كسياسة ده في الصومالية هرموت ككتة هاي مركز كده عي الصومالية وحي نكوب باقين إلا إلالية من نمده يحسلون ده سياسة ده دلك دهوينها الصومالية محمد عبدالله فرماجو أي حفيز كيس وحا ومركز كل مكل دون كل ليه سياسيين إيه وحقرد كواس أو كلتا الشنة إيه عدي ومقا عابي لها رئيز الزارها عصب دلك حلي مدحوين فرماجو وعداد سيكل دون كل كل ما يباش عالمك إيه ولي بسيدو كلا بيلها حق أولي حلك رئيس الوزراء ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya beesha caalamka ayaa degneen culus ka soo saartay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya xilli ay meesha ka saartay damac farmaajo ee muddo kororsiga saaxiibada taageera Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa qoraal ay soo saareen waxay walaac uga muujiyeen dhacdadii sabtidii uu baarlamaanka Soomaaliya xilka uga tuuray رئيس الوزاري هوري أدالك حسن علي خيري وحين كدقين دورشو عن الاسكور رعسنين او دادك اللوغو قصبوب قرالك اياه اللوغو يري ساحي بدا سوماليا يباش عالمك وحي موجين ايان ولا عودة يرجد اذاك اي كاقبان ان ارماها سياسة ديت دوان سو كرري او اي كجرتو ارنتي كدع دي بارلمانك فدرالك آن اي ويقي دون ان دادالد لوغو جرو اسفهم سياسة ديت او ودر اوغل oo laga gaaro doorashooyin waqtigooda ku dhaca oo aanay arqaladeyn doonin ajendaha dib u habeynta Soomaaliya ama aanay abuuri doonin xasilooni darro dib u dhac u keeni karta guulihii ilaa ay hadda laga gaaray arrimaha hortabinta leh ee qaranka
beesha caalamka ayaa ku baaqday wada tashiye loo dhanyahay iyo heshiis si ballaaran looga gaaro nooca doorasho ee dalka 2022. Waxa ayna sheegeen in ay tahay sababta ay u soo dhaweynayaan go'aannadii ay madaxda dawladda federaalka iyo madaxda dawlad goboleedyada ku gaareen magaalada Dhuusamareeb 22kii Luulyo, taas oo ah tallaabo muhiim ah oo loo qaaday dhinaca horumarka si yoolkaasi loo gaaro. Saaxiibadu waxay ku baaqayaan in si dhaqso ah loo soo magacaabo dhammaan xubnaha dawladda federaalka iyo kuwa xubnaha ka dawladda dhexe, kuwaas oo uga mid noqonaya labadaas dhinaca guddiga farsamada ee la iclaamiyay in la sameyn doono, waxayna diyaar u yihiin inay fududeynayaan hawsha guddiga si hawshaasi loogu dhameystiro muddada 2 toddobaad ah ee lagu ballamay, kaasi oo la filayo in shirka Dhuusamareeb 3 uu ka furmi doono magaaladaasi 15 Agoosto, inkastoo haatan walaac laga muujinayo in shirkaas uu qabsoomayo in kale maadaama meesha laga tuuray ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo isagu heshiisyadii lagu soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta galmudug qayb weyn ka ahaa. Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu waramayaa in uu luminayo saaxiibada caalamka iyo fila Soomaaliya oo lagu hala galeysay jahwareer siyaasadeed tii ugu xumeyd. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxaa lagu soo waramayaa in cadaadisyo aad u badan uu uga imaanayo dhinacaas iyo beesha caalamka, iyadoona haatan la soo warinayo in madaxweyne Farmaajo uu luminayo saaxiibada caalamka. Warkan ayaa ku soo aadayaa xilli beesha caalamka ay si adag uga hortimid xilka qaadistii lagu sameeyey ee ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, iyada oo fila Soomaaliya ku eedeysay inay qayb libaax la ka qaadatay sidii meesha looga tuuri lahaa ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Beesha caalamka ayaa iyadu soo saartay qoraallo kala duwan kadib markii Mareykanka, Midowga Yurub iyo waliba sidoo kale saaxiibada taageera Soomaaliya ay si isku mid ah uga hor yimaadeen tallaabadii uu qaaday madaxweyne Farmaajo, iyagu ugu baaqay Farmaajo in uusan dalka qalalaase gelin, waxayna sidoo kale ku tilmaameen inuu qayb ka yahay qaswadayaasha siyaasadda ee Soomaaliya. Fila Soomaaliya ayaa iminka waxa ay gelaysaa jahwareer siyaasadeed iyada oo haatan ku wareersan cidda ay ra'iisul wasaaraha ka dhigi lahayd, maadaama ay cadaadisyo kala duwan ay uga kala imaanayaan beesha caalamka iyo saamilayda siyaasadeed ee dalka ee mucaaradku u badan xilli mucaaradku ee iyaguna si la mida sida beesha caalamka oo kale uga hor imaadeen xilka qaadistii lagu sameeyey ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo inta badan la isku raacay inay ahayd mid sharci darro ah islamar ahaantaana aan loo marin wadadii saxnayda. Markaana haddii aynu eegno dowladda Kenya oo weli sii wada xadgudubyada ay ka geysanayso gudaha Soomaaliya xilli ay markan xafiisyo diblomaasiyadeed ka furanayso caasimadda Soomaaliland ee magaalada Hargeysa, dowladda Kenya ayaa qorsheynaysa inay xafiisyo diblomaasiyadeed ka furato Soomaaliland si ay ugu adeegto muwaadiniinteeda halkaas ku sugan. Sidaas waxaa lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiskooda magaalada Hargeysa. Inkastoo aan la ogeyn waqtiga rasmiga ah oo ay furanayaan xafiisyada ay ugu adeegayaan muwaadiniintooda, haddana qoraalka ka soo baxay xafiiska wuxuu si cad ugu xadgudbayaa qarannimada Soomaaliya maadaama uu waddan ku tilmaamay maamulka Soomaaliland. Kenya waxay ku faraxsan tahay in Soomaaliland ay ku nool yihiin muwaadiniin badan oo Kenyan ah kana shaqeystaan, waxaana ka shaqeynaynaa inaan xafiisyo diblomaasiyadeed ka furano halkaasi, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska Kenya ay ku leedahay magaalada Hargeysa. Tani waxay sii ballaarinaysaa xafiisyada labada waddan, waxayna muwaadiniinta Kenya siinaysaa inay helaan adeegyada dowladooda, ayaa la sii raaciyay qoraalka ka soo baxay dowladda Kenya. Hadalka ka soo baxay Kenya waxa uu meel ka dhac weyn ku yahay qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya, iyadoo aan weli Soomaaliland la siinin aqoonsi caalami ah. Wafdi ka socda Kenya ayaa muddooyinkii la soo dhaafay waxa ay tegayeen Hargeysa, iyadoo la filayo inay kuwo kalena halkaasi gaaraan. Dhoobadaareedna waxa uu weerar culus ku qaaday madaxweyne Dani kadib mowqifkiisii Khayre. Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Puntland Cabdi Xakiim Maxamed Dhoobadaareed ayaa si adag uga falceliyay mowqifkii madaxweyne Dani ee uu ka qaatay xilka qaadistii lagu sameeyey ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Master Dhoobadaareed ayaa ugu horreyntii si adag u naqdiyay hadalka Dani, isagoo ku tilmaamay shaqsi gacan ku dhiigla ah oo ku tuntay dastuurkii lagu soo doortay, isla markaana uusan ka hadli karin xilka qaadista ra'iisul wasaare Khayre. Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland ayaa Dani ku eedeeyay in uu weerar ku qaaday xarunta baarlamaanka Puntland xilligii uu gudoomiyaha ka ahaa halkaasi, kuna laayay ciidamadii ilaalada ka ahaa. Dhoobadaareed ayaa ku doodaya inuusan Dani xaq u lahayn eedeynta mudanayaasha golaha shacabka oo uu sheegay inay sameeyeen ku tumasho dastuur, maadaama qaab sharciga baalmarsan
doonaan xilka ay uga tuureen ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Qeyreeb. Sidoo kale waxa uu arag ku adkeeyay in dani uu lacag badan ku bixiyay xilligii uu xilka ka tuuray isaga. Hadalka dhawaabada areed ayaa ku soo aaday xil uu madaxweyne dani sharci darro ku tilmaamay qaabkii ay xildhibaanada golaha shacabku xilka uga xayoobiyeen ra'iisul wasaaraha Qeyreeb oo isagu markii dambe sheegay in uu is casilay si looga baaqsado fawdo siyaasadeed iyo qalalaasi ka dhaca gudaha dalka. Markaana magaalada Dhuusamareeb mowshin ka dhana gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka soconaya magaaladaasi. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa warbaahintu xaqiijiyay in si hoose mowshin ku socday uu soo ifbaxay saddexdii maalmood ee la soo dhaafay, isla markaana la doonayo in xilka looga tuuro gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal. Xildhibaano ku dhow 40 mudane oo qaarkood ay ku sugan yihiin Muqdisho ayaa maalmihii la soo dhaafay waday abaabulka mowshinka, isla markaana ay saxiixeen mowshinkaasi inkastoo aan weli loo gudbin gudoonka baarlamaanka Galmudug. Qaar ka mid ah xildhibaanada mowshinka wada ayaa gudoomiyaha ku eedeeyay xilgudasho la'aan iyo safarro joogta ah oo uu Muqdisho ku joogay bilihii la soo dhaafay. Waxaa sidoo kale wararku ay sheegayaan in uu jiro khilaaf ka dhex taagan gudoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa ku xigeen oo xoojiyay mowshinka ka dhanka ah gudoomiye Maxamed Nuur Gacal. Madaxtooyada Galmudug ayaa dadaal badan ku bixinaysa sidii loo joojin lahaa mowshinka, sida bixinta xuquuqda xildhibaanada oo muddo 3 bilood ah aan la siinin wax mushaar ah. Ciidamada ka tirsan laamaha ammaanka Puntland waxa ay dad shacab ku laayeen maanta magaalada Garoowe ee xarunta maamulkaasi. Ugu yaraan ilaa 4 qof ayaa ku dhaawacantay kadib markii maanta ciidamada ammaanka Puntland ay rasaas ku fureen dad shacab ah oo dibadbax ka dhigay gudaha magaalada Garoowe ee caasimada maamulkaasi. Dibadbaxyaasha oo isugu soo baxay bartamaha magaalada ayaa ka cabanay lacago canshuur ah oo ay sheegeen inay ku soo dalacday wasaaradda ganacsiga Puntland. Wararka qaar ayaa sheegaya in qaar ka mid ah dibadbaxyaasha iyo ciidamada ay isku dhaceen, taas oo keentay in loo adeegsado rasaas nool oo ay dad badan ku dhaawacmeen. Sidoo kale dadka dhaawacmay ayaa la dhigay goobaha caafimaad ee magaalada Garoowe, iyadoona markii dambe la kala eryay dadkii dibadbaxa dhigayay. Weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ammaanka Puntland oo ku aadan dhacdadaasi. Xaaladda ayaa iminka mid degan, balse weli ciidamada ammaanka ayaa ku sugan wadooyinka qaar ee magaalada Garoowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Ugu dambeyntiina, ra'iisul wasaarihii hore ee Malaysia ayaa lagu xukumay 12 sano oo xabsi ah. Maxkamad ku taal magaalada Kuala Lumpur ayaa ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Malaysia Najib Razak waxa ku xukuntay 12 sano oo xarig ah kadib markii lagu helay dambi ah musuqmaasuq iyo wax isdaba marin. Dambiga lagu helay ra'iisul wasaaraha ayaa qayb ka balaayiin dollar oo laga xaday qasnada dawladda Malaysia, waana markii ugu horeysay oo mas'uul sidaan oo kale oo dalka ra'iisul wasaare ka soo noqday xukun lagu rido. Garsooraha maxkamadda Muhammad Nazlan ayaa ku helay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Malaysia ilaa iyo 7 dambi oo lagu soo eedeeyay, kuwaas oo ahaa kala wareejin lacag gaaraysa 42 million oo dollar oo qasnada dawladda laga wareejiyay iyadoo lagu shubay khasnado gaar ah. Sidoo kale ra'iisul wasaarihii hore ee Malaysia ayaa lagu xukumay inuu bixiyo lacag ganaax oo gaaraysa 49 milyan oo dollar. Ase yeeshee qareenada u doodaya Najib ayaa sheegay inay racfaan ka qaadan doonaan xukunka lagu riday. Gudahan daawadayaal wararkii oo caawa kala socoteen channelka xulashada wararka, intaas ayay ku dhayeen. Wararkan wararkooda xigeentaan ku kulmi doono. Sidaas iyo nabadgelyo.